magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa laga daahfuray kulan dib loogu eegayo xaaladaha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedkaasi. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka maamulka galmudug waxaa ka qayb galaya dhammaan laamaha caafimaad ee deegaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana lagu falanqaynayaa waxqabadka saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaha saddexda bilood ee soo socota. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug cabdiweli maxamed axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkan iyo xogaha caafimaad ee laga soo ururiyey deegaanada dowlad goboleedkaasi. Saddex bilo kasta halkaan aan isugu nimaadnaa si joogto ah oo regular ah waxay ahayd tobankii muxuu ahaayey halkaan aan wada joognay abriil oo sanadkan, haddana waxa weeyaan dhammaadka bishii juun. Insha allahu laba goorna sanadkan gudihiisa u dhici doonaa. Shirkaasi wax badan ayaa ku qabsooma oo lagu ogaadaa hay-adaha iyo wasaaradda uga wada shaqeeyaan, caqabado badanna waa lagu xalliyaa, waqti badanna waa lagu wada qaataa, iska warqab iyo isku xir iyo wada shaqeyn dhaba ayaana laga dhaxlay. Waana u hambalyeynaynaa hay-adaha iyo mas-uuliyiinta si joogtada uga soo qayb gala. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in shirkan muhiimaddiisa ay tahay in gebagabadiisa laga soo saaro qodobo fulinteeda ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi. Sidaad ogtihiin, waan ku soo celcelinay, waxaa jira meelo degaano ka mid a galmudug oo aan weligood xarumo caafimaad laga furin, adeeg caafimaadna aan la geynin. Wasaaraddu mas-uuliyad badan bay iska saartay, fariimo badan bay dirtay, codsiyo badan baan la wadaagnay hay-adaha. Waxaan weli ku celcelinaynaa fariintanadii aan gaalkacyo idinkula wadaagnay shirka hadda noogu dambeeyey ee ahayd hay-aduhu inay mas-uuliyad iska saaraan, maadaama idinku aad hadda wasaaradda ka taakulaysaan ama ka caawisaan fulinta mashaariicda caafimaadka, in degaanadaas loo helo adeeg caafimaad. Cumur Guxuur, Baynta City.